wasaaradda umuuraha dibadda Soomaaliland ayaa war saxaafadeed soo saartay maanta waxay kaga hadashay magacaabista madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo maalintii shalay magacaabay danjira yuusuf garaad cumar inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee geeska afrika badda asiya gacanka aadmeed war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa riyaa maalmeed iyo calwaa ku tilmaamay waxayna sheegay inuusan matalin guud ahaanba Soomaaliland geesta kale war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada sida dadban loogu doortay magaalada muqdisho aysan matalin magaca Soomaaliland war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland ayaa waxa uu dhignaa jamhuuriyadda Soomaaliland waa dal madax bannaan oo si buuxda oo dhammaystiran u maamula xuduudihiisa dhul bad iyo hawo Soomaaliland waa dal bogcad muhiim ah kaga yaala qaaradda afrika gaar ahaan badda cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee gacanka aadmeed magacaabista ergeyga u qaabilsan geeska afrika badda cas iyo gacanka aadmeed ee maamulka muqdisho waa riyaa maalmeed iyo sheegasho xalwaa ujeeddada laga leeyahayna waa sidii loo maro habaabin lahaa aragtida iyo fahanka bulshada caalamka ee ku wajahan qadiyadda madaxbanaanida jamhuuriyadda soomaaliland sida ku cad khariirada qaaradda afrika ee lagu saleeyay xuduudihii gumeysiga ee soomaaliya meel kulma leh gacanka aadmeed dowladda jamhuuriyadda soomaaliland waxay ku wargelinaysaa beesha caalamka midowga afrika iyo urur goboleedka iyaga in magacaabista ergeyga badda cas iyo gacanka aadmeed yahay faragelin qaawan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhan jamhuuriyadda soomaaliland sidaasi darteed dowladda soomaaliland iyo shacabkeedu waxay si wada jir ah diyaar ugu yihiin difaacidda madaxbanaanida qaranimada iyo dhammaan xuduudaha waddanka wax walba oo ay ku kacayso naf iyo maalba jamhuuriyadda soomaaliland waa dal hormuud ah nabadda iyo dimuqraadiyadda geeska afrika isla markaasina leh golayaal si toosa shacabku u soo doortaan si xor ah iyo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah haddaba waxay soomaaliland cadaynaysaa bulshada caalamka inaanay jirin xildhibaano ku matala dadka iyo dalka jamhuuriyadda soomaaliland golayaasha sida dadban loogu doorto soomaaliya balse ay yihiin ashkhaas aan cidna ku matalin xilalka ay ku magacaaban yihiin waana xilal ujeeddo laga leeyahay ay tahay in dhasarcaad siyaasadeed dowladda soomaaliland waxa ay mar walba u taagan tahay ilaalinta xasiloonida nabad ku wada noolaanshaha iyo horumarka gobolka dowladda soomaaliland waxay kale si dhow la socotaa xaaladda iyo isbeddelka gobolka ee dhinacyada amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda amsadalxa wararka telefishinka madaxa banaan star tv